وحنهاي وهديقة دوسيدا وحنهاي بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أرضي ذا شرفتا قيمها إقائها بدنا كسود وادا مادة دي ساينسكا وحيد لسو عدسين دونا نقوم على حمد ياسينة ما انتوح نقن دونا قلاسك اللحاد أما كلاسيكس وحن نقن دونا شابتر 9 وحلوية غالة ميقعيسة الكتريسيتي كاسي إن شاء الله ما انتش تمتاق دونا هدي لهيدمو أحرشين دونا إن شاء الله ينصفي عنو فايدستو أذيقو كاشانا يا waxweeyaan casharka macallinka uu dhigay iyo buugaagii aad haysato oo isla kaashay labadoodaas leetana halka aad wax badan ka faa'iido doontaa diilahaydmo aan casharka intii ku jirnaa arday maanta waxaan dhigan doonaa electrical wax loo yaqaan electric circuit ama wax loo yaqaan af Soomaaliga inuu yahay mareegta danabta ayaan dhigan doonaa insha Allah qodob bay dul istaagi doonaa sidii uu kala muhiimsan biin kala horaysiin doonaa waxaad sameyn doontaa wana adiguna casharkaaga la socon doontaa insha Allah way aan sidaan soo sheegnay ardayda maanta waxaan dhiganaynaa classics oo maadadeena science-ka cashkan qaadanna wax loo yaqaan electricity magaciisa waxa jira electricity electricity af Soomaaliga inuu wax jira waa danabta aan waxaan soo dhigin jirnaa ardayay class 5 keenii ama class 6 ke casharanti hore waxaan soo dhiganay wax loo yaqaan forms of energy haway noocyada energy-ga marka waxa kamid ah electrical energy electrical energy-ga kamid ah arday marka electricity-gu waa xawayaan waa mid kamid ah noocyada tamarta weeyaan waa the most useful form of energy weeyaan waa the most useful form of energy is the most useful form of energy is the most useful form of energy waa noocyadu wuxu kamid yahay noocyada energy-ga ama waxa weeyaan tamarta ay lahayd waliba noocyada ugu muhiimsan ayuu kamid yahay laakiin maanta casharkeena waxaan ku dhigan doonaa arday wax loo yaqaan electric circuit-ka macnaheedu waa maxay oo mareegta danabta la yiraahdo Soomaaligeenu hoyo mareegta danabta mareegta danabta mareegta danabta la dhahdaa electric circuit waxa la dhahdaa mareegta danabta marka koowaad waxay isweydiinaa ardayay waa maxay electric circuit-ku waa maxay marka labaad arday waxaynu baranaynaa ama aynu waxaan doonayaa isla fahamno waxyaabaha ay ka kooban yahay wax loo yaqaan electric circuit-ka ama mareegta danabta waxyaabaha ay ka kooban tahay waxyaabaha ay ka kooban yihiin electric circuit-ku mid walba function-ka iyo shaqada ama kaalinta muhiimka ah ee uu kaga jiro ayaynu doonaynaa inaan isla fahamno qodobka afraad waxaan isla fahmi doonaa waxa weeyaan structure-ka ama diagram-ka ama qaab dhismeedka uu sameeyay electric circuit-ku marka ugu waxa weeyaan sharaad waxaan isla fahmi doonaa waxa weeyaan safety devices-ka ama qalabka badbaadada ee loo isticmaalo electricity-ga ayaynu isla fahmi doonaa ama aynu isla baran doonaa insha Allah ama aad ka faa'iideysan doontaa darsiga noocan ardayo ugu dambeyn waxaan dhigan doonaa wax loo yaqaan fuse-ka iyo kaalinta ama waxa weeye shaqada muhiimka ah ee uu ku hayo inta lagu guda jiro electrical circuit-ka ama electricity-ga inta la isticmaalayo ayaynu dhigan doonaa insha Allah hadii la haydmo intaasi waa dulka xadiis waxaan dul istaagi doonaa hadaba xabad ama qodob adiguna waad la socon doontaa insha Allah electric circuit-ku macluum waa maxay electric circuit-ka ardayow waa is the pathway waa jidka waa is the pathway waa jidka along which taaso charges ay danabtu can move ay marayso ama ay dhex soconayso marka bateriyadu ay soo daayaan electric circuit-ka ardayow waxa uu ka kooban yahay wax loo yaqaan ugu horeeyay battery batterygaas marka uu soo daayo electric energy-ga marka uu soo saaro charge ka soo baxay dariiqa uu soo marayo ilaa intuu ka gaarayo laambada dariiqa uu soo maraya waxa loo yaqaan electric circuit baladaa electric circuit-ku waa the pathway waa jidka along which taaso ay qaadayaan charge danabtu can move ay dhex soconayso ama waa dariiqa ay marayso danabtu ayaa waxa loo yaqaan waxa weeyaan electric circuit electric current-ku ama danabta qulqul ee ama socota
ama darabta socod dariiqa ay marayso ayaa arday waxa loo yaqaana electrical circuit baa la yidhaahdaa. The simple electric circuit, mareegta danab containers waxay ka kooban tahay waxyaabaha ay ka samaysan tahay electric circuit-ku ama mareegta danabta ardayow saddexdan qodob ama afar qodob ayaa ardayow lagu soo koobaa. Waxaa ugu horreeya baytari, waxaa ugu wax ku xiga waayar, waxaa ku sii xiga balab. Saddexdaa qodob ayay ka kooban tahay, marna waxaa soo raaca wixii loo yaqaanay switch-ka ardayow. Switch-ku isna shaqo hayaa, baytarigu shaqo hayaa, waayarku shaqo hayaa, balab laambaduna shaqay haysaa. Baytarigu shaqada uu hayaa waxa weeyaan wuxuu soo produce garayaa ama uu soo saaraa waxa loo yaqaano electric energy. Tamarta waxa weeyaan tamarta danabta ama tamarta korontada, kolba sidaad u taqaana ardayow ayuu soo saaraya baytariyadani. Baytariyadani waxay yihiin, baytarigu waa source of electrical energy, waa halka laga helo tamarta danabta laga helo ardayow weeyaan. Markuu baytarigu soo saaro ardayow electrical energy-gii ama charge-ki markuu soo saaro, waxa uu soo gudbayaa waayarkan uu soo gudbayaa. Waayarka markii uu soo gudbo ardayow, ardaygu wuxuu samaynayaa waayarku waa conductor. Waa conductor keliya wuxuu sameynayaa, wuxuu gudbinayaa electrical energy-gii waxa weeyaan uu soo daayay baytarigu ilaa inta laga gaadhay laambada. Laambadu ardayow waxay sameynaysaa, way shidmaysaa, waxay sameynaysaa lit up, waxay sameynaysaa, way shidmaysaa. Marka xilliga shidmaysaana waxa weeyaan waa markuu sameysmo waxa loo yaqaano complete circuit-ka markuu dhammaystirmo, ama markii mareegtu dhammaantood ay isku wada xidhanto ayaa waxaa samaysmaya waxa weeyaan inay laambadiina shidanto. Okay, marka electric circuit-ku wuxuu ka kooban yahay baytari, waayar iyo balab, mid walbana shaqo muhiim u hayaa. Intan aynu ku sheegi doonaa insha Allah. The baytarigu bushes waxa uu riixaa ama uu soo saaraa charges danabta around the circuit. Waxaan ku soo daayaa xagga waxa weeyaan mareegta ayuu kusoo dhexdeynayaa through charges-kaasoo kasoo gudbaya the conductor ama wire-ka ayuu kasoo gudbinayaa. Charge-ka uu soo daayo baytarigu waxay kasoo gudbayaan xagga wire-ka ama conductor-ka ayay kasoo gudbayaan. Conductor wire-kuna led wuxuu u ogolaanayaa charge danabtii baasaloondam inay ka gudubto ilaa intay ka gaadhayso xagga laambada ayuu isna u ogolaanayaa. Way charges-kan ardayga waxay ka yimaadeen xagga baytariga, dabeetana wuxuu soo dhex marayaa waayarkii markuu soo dhex marana waxay gaadhaysaa xagga laambada ilaa laambaduna ardayga marka dambe ay ka shidanto. Dablab laambaduna islit way shidmaysaa when the circuit is completed. Marka uu mareegto ay si dhammaystiran ay iskugu wada xidhanto electrical energy-gii ama waxa weeyaan electric current-kii ama danabtii qulqul ama waxa weeyaan ay soo dhex marto ilaa inta laga soo gaadhay laambada, marka ay laambada soo gaadhaan electrical energy-gii iyadana waxay sameysmaysaa inay shidanto. Markii sidaa wada dhammaystiranta ardayow, dhammaan waxay isku wada xidhmayaa electric circuit-ki ama mareegtii danabta ayay isku wada xidhmaysaa. Okay, when there are gaps, haddii haddaba ay jiraan waxa weeyaan in the circuit, xilliga circuit-ku waxa weeyaan markuu dhammaystiro, haddii uu gaab soo kala dhex galo and the circuit is open, dabeetana uu kala furmo waxa weeyaan mareegta ay kala furanto, the bulb laambadu doesn't light up, ma shidmayso, because maxaa yeelay the charge danabtii falow qulqulaysaba has stopped, istaaga saardayo. Okay, haddii wire-ka waxa weeyaan la kala jaro ama switch-ka ardayow laga dhigo off oo la baqtiyo, electric waxa weeyaan current-kii socday ayaa waxaa samaysmaya ardayow inuu kala go waxa weeyaan uu istaago, deetana waxaa dhacaysa electrical circuit-kiina inaanay waxa weeyaan si incomplete ama waxa weeyaan aan dhammaystirmin. When there are gaps, marka ay soo kala dhex galaan, gaab uu soo kala dhex galo ama uu kala furmo in the circuit, mareegti markay kala furanto, the bulb laambadiina
doesn't light up, ma shidmayso, because maxaa yeelay the charge dalamtii socotay, the charge fellow dalamtii socotay ayaa haas stobid istaagaysa ardayo. Okay, sawirkeeda ardayo wuxuu noo muujinayaa guud ahaan casharkeena oo dhan inta aynu ka hadlayno oo dhan ardayo. Okay, halkan ardayo waxay noogu qoran sal ama waxa loo yaqaanaa baytari ama waxa loo yaqaanaa baytari baa la idhaahdaa. Baytarigana ardayo waxaa ku xidhan waayar. Baytarigu waa halka aynu ka helayno waa source of electrical energy waa source of electrical energy weeyaan. Waa halka laga helayo tamarta danabta. Deetana markuu soo daayo ardayo waxay tamarti soo dhex maraysaa waxa weeyaan electrical current-kii waxa uu qaadayaa wayarka dhexdiisii. Deetana ilaa ay ka soo gaariso waxa weeyaan laambada ama balab ilaa intay ka soo gaariso. Markii sidaa iskugu wada xidhan tahay waa complete electrical circuit weeyaan. Mareegtu way dhamaystiran tahay, laakiin haddii intaa la kala furo waxa weeyaan uu kala furmo electrical circuit-ka ma mareegtu waxay samaynaysaa electrical charge-kii socdayna uu istaagayo ardayo. Intaas ardayo waxa loo yaqaan electric circuit baa la yiraahdaa. Ashki nagu sixiga waxa weeyaan safety device and electricity, waa qalabka badbaadada ee la isticmaalo waxa weeyaan loo isticmaalo danabta ayaanu dhiganaynaa. Electrical energy marka tamarta danabta from the battery ay ka imanayso batteriga waxa weeyaan it's not very powerful.